muqdisho meel kale waxaa hore u jiray fikir ah in qofkii heela gabal cambara uu noqonayo qof taajir ah kaasoo weynaya xoolaha meel uu kala dhigo mise kula tahay in fikirkaasi wali yahay mid taagan war iska dhaaf waxaan cambar bulashay waaye waa ka dafay inta isku yiraahdo cambar bulashay waaye waa tii odayga uu ii sheegay marka uu yiri odayaan tusiyay waxa sigaarka ka cambar waaye sidii muqdisho ka saaray sigaarka cambar waaye ka waa gud curmadow qoraxdu weli waxay ku aasan tahay godkeedii shanqaraha ka imaanaya mawjadaha baddeed maqli karto waxaa u dheer mid uu sameynayo qof xilligan xeebta wareegaya qofkani hore iyo gadaal ayuu ugu socdaa xeebta wuxuuna goobayaa cambar ku soo caariya xeebta cambarku waa qaali sida lagu helana waa dhib iyo naadir ruuxan xeebta socdaahi waxa uu wataa toosh ilays xooggan wuxuuna goobayaa nasiibkiisa si uu u helo cambarka xasan abuukar doonyo waa badmaax kala yaqaana noolaha iyo manoolaha badda dhexdaasan waxauna shabeelle t v u sheegay sida loo raadiyo cambarka iyo xilliyada laga helo xeebaha sideedaba horta cambarta waxaa la sheegaa inay tahay wax oo badda ka baxa laakiin aan la ogeyn meesha ay ku taallo ama bar loogu hagaaga aysan jirin sida loo helana waxa waaye waxaa jira rag go'doomay inay cambarta raadiyaan xeebaxeebahay ku lugeeyaan ilaa degmooyin ilaa muqdisho ilaa hore usii socdaan ilaa cadale qaar inta marka waxay usii socdaan ilaa jasiire ilaa marka jilib marka meelahaas intaba waa laga helaa marka cambarta waxaa la sheegaa sideedaba inay badda ka baxdo laakiin aan la ogeyn meesha ay ka baxdo toosha jiro oo inta badan laakiin markii hore waxay ku raadin jireen mataramakis baa la dhaho oo sida faynuusta camal oo la buufin jiray duudka ayuu soo xijiyey kaamirada ma ogola in laga duba muuqaal waxaan ugu yeerinaa sheekada dhexdeeda cali malaay annagoo qarinayna muuqiyo magaciisaba sababa ammaan oo jiro awadeed cali malaay ayaa dhowr jeer calafkiisa ka helay badda isagoo hanti ka sameeyey marar badan oo cambar helay qofkan sii jeeda ad u jeedaan waa qofka keliya ee aan la kulmay ee helay cambar weliba hal mar ma aha in ka badan lix jeer ayuu helay laakiin nasiib wanaag imuusan ogolaanin in wejigiisa soo jeedaan wareys la yeesho maadaama ay jiraan khataro badan iyo jawiga magaalada oo aad iyo aad isaga kacsan sidaas darteed isagoo sii jeedo ayaan wareysa ka qaadi doonaa qaabka uu helay cambarka meeshuu ka helay iyo weliba markuu faa'iiday uu ka faa'iiday cambarka waxyaabihii ku sameeyey shaqooyinkuu ku qabsaday sideed u heshay cambarka bal sharaxaad naga sii balse waxa waaye waxaan waa wax laki ah ma fahamtii laki waaye ilaa waa raadina waa hela lama dhihi karo ma fahamtii aniga waa iska wardinaayey ilaah baan iska tuugtuugaayey xeebahan iska warwareegi jiray ma fahamtii gobol yar baan helay gobol kalaan helay misna gobol saddexaadaan helay gobol afraad adiga laba boqoloo xaawataakan gaday ad mar kale adiga hal milyan xaawataakan gaday mar kale adiga lacag 11,000 dollaraan gaday marka hadda iigu dambeysay cambarani aan gado waxay ahay 10,000 oo dollaraan gaday cambarka xeebaha dadka ka raadiyo waa tiro yar oo garanaysa midabada iyo asalka cambarku waxa uu yahay xasan dooyo ayaa sharaxaya midabada iyo sida u kala qaalisan yahay cambarku ama saddex midabay ka kooban tahay mid waa cad midna waa yellow brown midna waa madow black marka midda cadda ah waa tan ugu qaalisan sababtoo ah siday geedka ugu soo go'do aa loo helaa qofkii nasiib ilaahay u siiyo labada kale waxaad daaqo cambartaas waxaad daaqo geedkaas oo arki kara ama la sheegaa inuu daaqo yaxaaska loo yaqaano nibariga nibarigaas markii uu soo daaqa cambartaas haddii uu isla markii saxaroodo oo markuu soo cuno hadduu hori ka saxaroodo waxaa la helaa iyadoo oo yellow brown ah haddii ay calooshiis ku raagtana waxay noqotaa madow aaday u madowaataa marka waa tan uu qiimaha jaban midda madow caddaanka ugu qiimo badan yalowga ku-xiga kadib madooga ugu qiimo jaban yahay cali malaay markii uu cambarka ka helay xeebta waxa uu qaybiyey dhowr cad isagoo qaybo ka mida cambarka sadaqeeyey tilaabadaas waxa uu qaaday si uusan ugu waalan farxadda helidda cambarka aniga madow waa helay gaduud waa helay oo kalarkan ah caddaan oo nuuradda camal ucado nadiifana waa helay midda iigu fiicnaad waxay ahday mid madow ah isbitaalkan kaysanaya gadaashiisa anoo iska wareegaayo oo qashanka baarbaaraayo ilaahay amarkiis waa helay kaasaa igu dambaysay lacagteeda saddex meel aan ka dhigay lacagtii aan gaday saddex meel aan ka dhigay saddex meel markaan ka dhigay hal meel baan reebtay labada meel oo kale lacagta kiishaan ku shubay
dadka indhaha la iyo dadka lagu hadla oo dhulka iska fadhiyaan waa sii jeesanaya gacantan ku qabanayay kiisha gacanta geliyo dhab wixii u soo galo gacantan u saaray waa ka tagay markay dhammaato jabka oo faaruqa waa iska dhaafay kabacdi raadiskeeda dhan iyo wix dhan ilaah waa iga mudoobiyey dhacdooyin naadir ayaa laga diiwaangeliyey qaar ka mid a dadkii helay cambarka sida uu sheegayo xasan doonyo oo ah badmaax sheeko badan ka hayay qisooyin dad helay cambarka wallaahi ani hadda ka hor hataa waxaa dhacday baashaan hataa waxaa u gaarsado masaska hadda ka hor badda xeebta liida waxaa ka dhacday yar macalin ahaa oo badda oo aada u buuxdo oo cambarta marna badda keenaysay marna ceshanaysay marka wax badan oo fiiriy wax badan oo fiiriye markii u suurageli weysay inay istaagto wuxuu damcay inuu badda uu galo uu soo qaato abeena uu baddii la galay uu qabtayna bahal aweysa lugaaley ah ka daba qabatay wuu iska tuuray waa soo baxay waa soo daba kacday cad yaroo siiyey waa cuntay waa ka daba yimid markii uu soo galay dugsigii badda yarkii waa dhacay waa suuxay cambarti marka mar dambaa isaga meesha laga qaaday mar dambaa loo aruuriyey wixii oo yaryaroo ka haray calaa kulli xaal baashaas jinkana waa ugaarsadaa berkee mas lugaaleydaas inay jin aheedaa laga yaabaa oo ninkaas ku soo daba kacday hadda ayay qoraxda soo baxday dad yaryar ayaa yimid xeebta laakiin anigu waxaan imid qoraxda intaas soo bixin ka hor waxaan u imid inaan tijaabiyo oona arko nasiibkaygu waxa uu siiyo waayo waxaa la yidhi intaysa qoraxda soo bixin ka hor cambar ayaa laga helaa xeebaha maanta ma aana helin laakiinse dad sidaasoo kale waxaa jira ku hungoobay inay helaan cambarka lama helo dad badan ayaa u waashay baalkaas inay helaan maxamed ciise koona shabeelle tv muqdisho